maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee loo soo gaadiyo ICJ ayaa kadib codsi saacadihii ugu dambeeyey ka yimid dalka Kenya darteed muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhageysigii dacwada dhulbadeedka ee ay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya. Dhageysigaasi oo dhici lahaa 7 waxaa haatan maxkamaddu ay qaadi doontaa 4-8 November ee soo socota. Safiirka Soomaaliya ee midooda Yurub Dr. Cali Siciid Fiqi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Soomaalida ee gacanta ku haya kiiskan ayaa iga waramay waxa ay maxkamaddu ku sababaysay dib u dhigista. Maxkamadda Badar Aalaba waxay maaragtay tixgelisaa codsiga 2 dowladood. Waxay qiyaastii anigi ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga Kenyana ay tixgeliso, Kenyana ay tixgeliso. Marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay 2 bilood gudahood in kiiskan maaragtay lagu dhageysto muddo ku filan ay Kenya haysato ay isu diyaariso ay ku imaan karto ayaa la siiyey. Dib u dhigista ka horna dowladda Soomaaliya waxay aad uga xumaatay codsiga ka yimid Kenya, waxayna diiday in dhageysiga dib loo dhigo. Waxaan isku dayay inaan la xariiro mas-uuliyiinta dowladda Kenya si aan wax uga weydiiyo mowqifkooda ku saabsan kiiskan, hase yeeshee ilaa haatan iima suurta gelin inaan saraakiishaasi helo. Qaar kalena waxaan ku qancin waayey inay waraysi bixiyaan. Ugu dambeynse waxaan la xariiray mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kenya, Safiya Cabdinuur. Dadki markay arrintooda dib u dhigtaan wada hadal baa soo bixay. Dad walaal baa nahay, dad maaragtaa aad iyo aad xiriir badan ooga dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya nahay. Marka Kenya kulley waxay diidan tahay xiriir xumo inay naga dhex dhacdo. Marka sida awgeed codsiga codsatay waxaan u maleynayaa waa waddan dimuqraasiya aad u badan, waa waddan maaragta kobcay oo koray. Marka wuxuu rabaa inay maaragta wanaag iyo ficno wuxuuda lagu dhameystay. Marka aniga waan taageerayaa dib u dhigashada keeska, aad baan u taageerayaa, waayo wax kastaba inaan emotion gelino oo maaragta sidaas aan waxyaalo badan noga xumaadaan ma fiicno. Haddaba aynu dib ugu laabanno taariikhda dhow ee murankan iyo sida aynu ku soo gaadhnay marxaladda aynu haatan marayno. Bishii Maarso 1996, Kenya waxay qaramada midoobay u gudbisay khariirad muujinaysa xuduuddeeda aagga dhaqaalaha ee badda. Bishii Juun 2005, Kenya waxay mar kale go'aan madaxweyne ku xaqiijisay xuduuddeeda badda, iyadoo xilligaasi xariiqa badda ka dhigtay meesha ay xilligan ku doodayso inuu marayo. Waxay sidoo kale ku xaqiijisay mar labaad aageeda dhaqaalaha ee badda. Bishii Oktoobar 2008, ergegii xilligaasi qaramada midoobay Axmed Walad Cabdalla ayaa gacan ku siiyey Soomaaliya diyaarinta xogta ay Soomaalidu u baahan tahay si ay iyaduna dhinaceeda xogta ugu gudbiso qaramada midoobay ka hor xilliga kama dambeynta ee loo qabtay oo ahaa 13 May 2009. Bishii Abriil 2009, Soomaaliya iyo Kenya waxay kala saxeexdeen is-afgarad ama MOU. Bishii Juun 2009, Kenya waxay heshiiska MOU-da uga diiwaangelisay qaramada midoobay inuu yahay heshiis caalami ah. Bishii Agoost 2009, baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday is-afgaradka ay kala saxeexdeen Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi waxa uu xilligaasi ahaa wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, waxaana uu ka mid ahaa wasiirada gacanta ku hayay diyaarinta xogta xuduudda Soomaaliya ee dhinaca badda. Wasiirada Islaamka waxa ku qoran adoo akhrisay ummadda waxa akhrisay soo taqaano waxtabka kale waxa akhrisay waxa ku qoran in dowladda yeldaba ay mataqaanaa barnaamijkeeda ku qoran taas shan iska ay gaasato ay waxa mataqaanaa iyadu ay ka doonato in xilaf iyo mataqaanaa ila ka dhisho kadib yambaba la xalinba waxa uu soo baxay markay ayada ay warqad gooni ay qoratay. Markaas baraarugga yimid ee qoranayo booliskaas macquul ma aha, wax soconayana ma aha. Annagana waxaan qoranay markaas warqad aad aragtay oo aniga aan dad ku sameeyay naftayda ee Prime Minister Cumar Cabdirashiid uu ku qoranyay magaciisa oo aan u dirnay mataqaanaa Secretary General mataqaanaa United Nations Ban Ki-moon. Aan leenahay annagu reservationkaa ka qabnaa waxyaabaha ay dowladda Kenya ku raadsanayso arrimaha delimitationiska mataqaanaa ee badda. Markaa dowladda jirtay iyo dowladda kale oo dowladda kale oo laakiin sanad afan Sheikh Maxamed Ibrahim Madaxweynaha waxaa ka sii wanaajiyay wuxuu yiri absolutely annagu bal laga hadli karo arrimaha xeebaha Soomaaliyeed xariijin la sameysayo mataqaanaa xuduudka sameysayo madaxweynaha deenna yaa ugu caalamiyaha ee conference sharciga qolsoobka badda ee dowladda uga leedahay laga hadlayo ayada markii ay ogolatay mataqaanaa xariijinta iyo xuduudeynta iyo arrimaha badda iyo dhinaca si aad
markii aad dareen xamarkii oo dhawr loo qoray dibadda ee Soomaaliya annagu waxaan rabnaa in aan wax aanaga sida ay intee ka caadi loo maray oo si joogto ah loo maray inaan marno dawada waxa xareysay dawladda Soomaaliya 28kii bishii August 2014 kadib markii wadahadaladii labada dhinac u dhaxeeyay ay guul dareysteen Kenya waxay iyadu aaminsan tahay inaan wadahadalada lagu guul dareysan waxayna si joogto ah ugu ololeynaysaa in kiiska laga saaro maxkamadda ICJ labada dawladoodna ay ka wada hadlaan dooda Soomaaliya ee xuduudeeda waxaa rasmi ahaan loogu gudbiyay maxkamadda ICJ 13kii bishii July 2015 Kenya ayaa markaas ka dib diidmo ka keentay in maxkamaddu ay dacwadan qaadi karto waxayna diidmadeeda rasmi ahaan u gudbisay 7 bishii October 2015 bishii Febraayo 2017 maxkamaddu waxay laashay diidmadii Kenya ee ahayd inaysan maxkamaddu awood u lahayn qaadista dacwadan xilligaas ka dibna maxkamaddu waxay mudaysay dhageysiga oo ay ka dhigtay inta u dhaxaysa 9ka ilaa 13ka September 2019 haddaba waa maxay mowqifka labada dawladood marka ay noqoto xuduudda dhulbadeedkooda dhulbadeedka lagu muransan yahay ayaa lagu sheegay inuu dhan yahay 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ku yaala badweynta Hindiya lana aaminsan yahay inay ku jiraan khayraad badan oo shidaal ah Soomaaliya mowqifkeedu waa in xuduudda badda ee labada dal u dhaxaysa ay ku salaysnaato xagal toosan oo waafaqsan xuduudda dhulka iyadoo la raacayo mabda'a Equidistance Principle mabda'aasi oo ay aqoonsan tahay hay'adda badda ee qaramada midoobay iyo dowladaha caalamkuba wadamo badanna ay ku xalliyeen muranka u dhaxeeya safiirka Soomaaliya ee midooda Yurub Dr. Cali Saciid Fiqa ayaa ka waramaya mowqifka dowladda Soomaaliya Kenya iyada ayaa waxay go'aansatay intaan anaga maaragtay dagaaladii aan ku jirnay 2005 inay maaragtay go'aansatay inay xuduudda sida iyada u rabto goosato taasoo ah maaragtay waxay goosatay wax la yiraahdo parallel lines the line of latitude marka taana maaragtay haddii taa la raaco waxay Soomaaliya lumineysaa 100,000 square kilometer ma runtii oo meel area ah oo maaragtay kheyraad fara badan ka buuxo ayay lumineysaa maaragtay marka anaga waxaan leenahay hala raaco sida adduunyada ay isku raacday oo la ogyahay xuduudaha loo jaro labada wadan oo deris ah kaasoo ah equidistance principle Kenya iyadu waxay ku doodaysaa in xuduudeedu halka ay marto ay ka duwan tahay sida ay sheegayso Soomaaliya waatan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma oo warbaahinta la hadlaysay bishii June ee sanadkan The most important thing is to stay within the confines of the rule of law and international customary practice. You know, there is an understanding throughout the African continent that we would retain the colonial boundaries as well, and there is a rationale for that. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in lagu jiro xeendaabka sharciga iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa jira isfaham dhammaan qaaradda Afrika inaan ku dhaqanno xuduudihii gumaysaha sabab ayayna taasi leedahay. Sidaas daraadeed, waxaan filaynaa in xubin kasta oo ka mid ah midowga Afrika uu mabda'an u hoggaansamo. Waa tallaabada ugu horreysa ee lagu soo celin karo xasiloonida iyo daris wanaagga dhammaan qaaradda. Monica Juma waxay kaloo ku dooday in Kenya ay Soomaaliya ku wargelisay damaceeda xilliyo kala duwan. It is important to note that on three occasions, in 1979, in 2005, in 2009, Kenya in ay ku wargelisay Soomaaliya xuduudeeda badda sida uu yahay oo ah loolka 139.2 km². Waxaan ku sheegnay 3 ogeysiis oo ka soo baxay madaxweynaha Kenya waxay sidoo kale ku sheegtay qoraaladeeda inay wax badan u qabatay Soomaaliya haddii ay noqoto ciidamo ay u soo dirto qaxootiga oo ay marti geliso iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab Soomaaliyase waxay ku adkaysatay in kiiskan lagu qaado maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ Professor Afiir Cabdi Cilmi waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Qatar waxana uu daraasad ku sameeyay amniga badaha waxaan wax ka weydiiyey sababta ay Kenya ugu adkaysanayso in kiiskan lagu xalliyo xaal mastuur Kenya mar walba cabsi waxay qabtay ah sida xuduudku uu u sameysmayo marka international law la isticmaalo
in uu ayaga ku jiifo oo uu dhib ku yahay marka taar aniga waxaan ka soo qaadanayaa waraaqaha ay u dirayeen qaramada midoobay gaar ahaan CLCS si cadil ugu leeyihiin annaga kaysayagayaan caadi loo fiirina si gaar ah loo eego marka taa markaad fiiriso iyo dhaqanka hadda ay soomaalida ay siyaasiyiinteeda ay ku dhimayaan iyo dhaqanka guud markaad fiiriso waxaa ii muuqata aniga in xoogaa kenyaanku ay dareensan yihiin in aysan kiiskooda uusan xoog lahayn dabcan wax waa maxkamad oo go-aanku meeshuu rabo u dhici karaa laakiin saasaa laga fahmi karaa yacni dhaqanka meesha yaalla waxaan rabay haaruun markaad dib u raacdo soomaaliya xilligii dowladdii militarigu jirtay wixii caalamka markaas ka dhacaya ayaga iyo kenya waa ay iska agda dhowaayeen xagga kabaasatiga iyo xagga xataa maaragtay inkastoo kenyaanku mararka qaar ay de hadda waxaan eezadka ahee la isticmaalaba ayagaa keenay la yidhaahdo haddana fikirka ayagaa keenay haddana saasay tahay waa layska agda dhowaa tababarada marka jaamacadaha maritime expertska tababara annagana dad baan u dirsan jirnaa iyaguna dad baynu u dirsan jireen waan aad baan iskaga agda dhoweyn laakiin annaga waxaan hawada ka maqannahay muddo dheer muddadaas dheeraa marka waxay keentay inaan khibraddii intii jirtayna aan weyno in cusubna ayna noo soo bixin waxaan rabaa keliya inaan hadda kuugu daro PLCS markii ay kenyaanku u gudbinayeen kayskooda waxay codsadeen in kayskooda la dedejiyo waxayna ku sababeeyeen khubarada ay haystaan inay ama ka duqoobi karaan ama ka dhiman karaan oo ay waayi karaan sidaa daraaddeed khubaradaas darteed kayskooda in la dedejiyo warqad saasay ugu qorayaan ani annaga runtii waxaynu hadda sidii la rabay ma aha waana dee la garan karaayo guud ahaan statekii iyo state buildingkiiya meel hoose oo bilow ah jooga Professor Cabdi Ismaaciil Samater waxa uu juqraafiga ka dhigaa jaamacadda Minnesota waxa uu ku doodayaa in qaabka shuruucda caalamiga ee badaha ee xilligan u yaala dunida ay saacidaysa Soomaaliya markaan arrintaa eegeen tay si wanaagsan u dirsay waxa ii muuqatay in dooda dadka dowladda Soomaalida markii Xasan Sheekhaan ahaataa matan Maxamed Farmaajo ha noqotee inay fahmeen inay ku joogaan xaqii sharciga adduunka dowladda Kenyana waxa weeyaan waxay og tahay hadday masalan marka iyadu eegtayba xataa khariidda u dhexaysa xaalaynka u dhexeeya Tanzania iyo iyaga wuxuu u dadban yahay siday ta Soomaalida waxay doonaysaa in loo dadba xadka Kenya iyo Soomaaliya badda u dhexeeya ta Mozambiqna waa sidaasi leeg ta South Africana waa sidaasi leeg ta Morocco iyo Mauritania waa sidaasi leeg Yurub haddaa saacidna waa sidaasi leeg markaa dowladda Kenya waxay fahamtay in gorgortan haddii la kalo dowladaha Soomaalida ay fa yihiin maqaarsaar intooda badane inay laga yaabo inay ka gashan karto oo ay wax ka heli karto iyadoo madax u salaaxa soole walaalayna nahay dee dadka Soomaalidana markay fahmeen waa kuwii dowladdii maxaayaday Cumar Cabdirashiid iyo ka horreeyey waa tii aada loogu kacay marka waxay dowladda Soomaalida ugu adkaysatay waxa weeye hadday ka baxaan sharciga caynkaas ah ay dadka Soomaaliduna fahmeen inay diinla weyn iyakana u keeni doonto waddankana u keeni doonto dowladda Kenyana waxay fahamsantay hadday gorgortan gasho oo laydhaaha inu isku tanaasulno inay wax waxeegi ka badan heli karto taas ayaa keentay markaa inay doonto in laga soo saaro maxkamadda oo dood fara badan iyo xoog fara badan geliso looyara ay qabsato ninku waxaa la sheegayaa ilaa 25 ilaa $30 million inay ku bixisay inay Maraykan iyo Yurub waxay dhexgasho ku tidhaahdo arrintan waxaan doonaa in laga soo saaro waayo iyada waxay isleedahay ku khasaari maysi waa tii loran jiray Soomaalida dagaaladii markay dhaceen ku qabso ku qadi maysida kenya markaa maanta waxay joogtaa ku qabso ku qadi maysi walaal bishii Febraayo ee sanadkii hore xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya si weyn ayuu hoos ugu dhacay waxay ka dambeysay markii Soomaaliya ay shir ku saarsan shidaalka ku qabatay magaalada London kadibna ay Kenya ku eedeysay Soomaaliya inay xaraashtay shidaalka dhulkeeda Soomaaliya waa ay beenisay taas waxayna sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin xaraashka shidaalka ee dhulka la isku hayo tan iyo inta maxkamadda ICJ ay go'aan ka gaarayso Kenya waxay xilligaas u yeeratay safiirkeedii Muqdisho waxayna safiirta Soomaaliya ee Nairobi ku amartay inuu ku laabto Muqdisho wadatashina uu la soo sameeyo dowladda Soomaaliya haddaba dhinac kastaba go'aanku ha u dhacee sidee ayaa dacwadani ay u saameyn doontaa xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya xildhibaan Safiya Cabdinuur oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyadu waxay ku tilmaantay xiriirka xumaada ee labada waddan nasiib darro
horta waxaan si dadro ayaan dadro weeyaan waxaan haysto waayo Soomaaliya ee Kenya aad u leeyahay dibaasi karabadan ee Soomaaliya soo martay hooyo iyo aabe u noqotay ee bulshada Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed wadanka Kenya marka ee horta inii xariirka la xariibo oo lagu tinto horta waa si dadro ee anaka hadaan nahay umada Soomaaliyeed oo Kenyaanka ah waxaan rajaynaynaa oo ku farxsana waqti kastaba dadka walaalaheena in xariir wanaagsan uu naga dhacayo waqti kastaba iyo mar kastaba laakiin intan dambe hadda xariirka xumaanayo aniga hadaan ahay gabadha Soomaaliyeed oo codka ku soo gashay doorashada codka ku soo gashay waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaya horta inuu xariirkeena fiicnaa noo soo noqdo waxaan ka rajaynaynaa inaan ku dadaalno wanaag inuu noo soo noqdo laakiin waxay noqotay Kenya waxay aragtaa inay aad u dadaashay wax badan samaysay umadda Soomaaliyeed wax badan usoo qabatay mise ha noqdaan markay soo qaxeen mise ha noqdaan in shahaada kuleh meel kastuu Kenya la degan yahay bulshada kuleh ma aragtaa raasamaal fara badan jirteen waa umadda Soomaaliyeed weeyaan marka inaan hadda qolka inno mise dhibaato kicinno mise xiriirkeena qaribno aad iyo aad bayna sidano u noqonaysaa dr cali saciid fiqi safiirka soomaaliya ee midooda yurub waxa uu leeyahay sida uu noqonayo xiriirka soomaaliya iyo kenya waxa uu ku xiran yahay kenya lafteeda waxaana uu ka cabsi qabaa inaysan kenya u hoggaansami doonin go-aanka maxkamadda kenya way cadaysatay inaysan u hoggaansamayn go-aanka wax kasoo baxay meesha marka taa hadda muran kama jiro marar badan ayay sheegtay oo maaragtay ama joornaaladooda ay soo qoreen ama madaxdooda ay ku wada hadleen marka taa way addahay inaysan maaragtay u hoggaansamayn siduu noqonaa xiriirka soomaaliya kenya xukunka u dambeeya kadib taa wuxuu ku xirnaanayaa kenya ku xirnaanayaa soomaaliya hadda daandaan sigiligeed ma sameynin diyaarna wuu ahaa inay daandaansi samayso laakiin ma ogolaanayso in maaragtay dhulkeedii laiska qaato go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda ICJ oo aan raacsan laga qaadan karin ayaa la filayaa inuu soo bixi doono 4 ilaa 6 bilood kadib dhageysiga dacwadda.